odayaasha iyo waxgaradka tuulada Arabsiga ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in garab laga siiyo xabaalaha dhinaca waqooyi ka xiga deegaanka Arabsiga oo muddo qarniyo ka hor ah xabaalahaasi laga dhigay halkaasi in deyr loo sameeyo iyagoo ugu baaqay xukuumadda inay qaybteeda ka qaadato deyrkaasi loo sameynayo xabaalahaasi odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa iyagoo baaqaasi diraya waxa hadaladoodii kamid ahaa roobka xabaalaha waa laga saaray dadka la raaciya maalinta roob weyni do'o meelaha wax taltalaabaya iyo dad meelaha shida wax ka arkaya aanay jirin xabaalaha intii ooda iyo halka la durkinayo beerta laga dhigayo kusoo dhow dadka la raaciya waa wax aad loo og yahay ummaddu ka dhagsan tahay marka waxaanu leenahay sharcigu ha fulo dowladda Soomaaliland wasiir iyo madaxweyne iyo baarlamaan eni hay'ad kasta oo ay khusayso waxaanu leenahay hal arko xagga ha la raadiyo xaqiiqada ha la taabto war la buunbuuniyey oo beena iminka yarka guddoomiyaha Arabsiga wuxuu boqol jeer nagu yidhi oo dad uu diray uu noolka ka bixinayaa uu leeyahay tagoo dacwiya oo kun qof isku raaca ayuu leeyahay oonu qarsanayn waxa macnaha ugu jirana ma garanayno marka waxa meeshan ku doodaya nin nool iyo nin dhintay ninkii dhintay waxaan umalaynayaa waxba kuma laha dunida in lagu dulkaato lagu dul xaaro oo adhiga iyo xafashka iyo degada waa idinka arkaya xaalado aad baa dhex yaalla khasab lagama qaadi karo waanu dagaalamaynaa waxbaanu dilaynaa mana laha meesha hadday leeyihiin oonanagu ka gardaranahayna bannaanka halana haddii beedankale aabbihii beertan u lahaa waqfi baa aabbahay u bixiyey waqfigii uu u bixiyey mar haddii xabaalo laga dhigay wax la xajecla ah oo annaga dib noogu soo noqonaysa ma jirto waxa weeye xabaalaha iska leh waxaase waajib nagu ah inaanu dadkii xabaalahaasi wax ka magaranaysaa qabanaya ama ku soo durkaya inaanu haddii baydan kale war ka daayanirahanadi anagu waxaan leeyahay annagu ma beeraynayno haddii baydan kale wax kalena kuma qabsanayno nin nool ayaanu u haynaa meydnimadiisa maalinta tiisii noqoto waxaan leeyahay anigu nin dhintay iyo nin nooli waa labadaa kala tegay iskuduwaha gobolka ee uqaaftiyo diinta ayaan u tagnay warqaad codsi aan u qornay wuu arkay wuu yimid wuu ka garaabay dhibaatada lagu hayo xabaalaha kabacdi wuxuu soo qoray warqad fulina warqaddii fulintii markay timid degmada ayuu isku guddoomiyihii degmada Arabsiga warqaddii si cad isku hortaagay taas xuquuq saaran bay ahayd maadaama uu yahay mas-uul marka waxaanu leenahay waad meytida dhammaanteen xil baa inaga wada saaran haddaynu dowlad nahay haddaynu shacab nahay haddaynu nahay culimmo waxa weeyaan fariin dheer waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha wasiirka awqaafta iyo diinta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne wuxuu ahayd inuu sharcigu sarreeyo sharcigiibaa maanta lagu tumanayaa waxaa maanta halkaa xabaalaha meytida in lagu tunto Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.